وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبد أقول وح الله كوا أبوري سبحانه وتعالى نمبر 1 أقول محاي تهي ujeedada ama sababta lagu abuuray number 2 ku xiga ma taqaanaa waxay tahay aad baad ugu mahadsantahay inaad fiidiyoga fiirsatay waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino waxaan ka codsanayaa inaad subscribe gareyso waxaan rabaa in uu qof walba communitygeena soo message-kan u gaaro aad dadka la share gareyso السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وأن السلام يا ميل كستو أدون كجوكتان جمعة وناكسن ولكن فرحان وبراروجية ما أنتم حرب أنا كويديو السؤال هدي إلهي سبحانه وتعالى أود كسية أما أو كسية تبرأ أد وحكو قبطو أو وحكو بدشو أو آذن كور قبين أما آذن استعمالين دبعت انتهى لأقبل هذا وحل هذا دبعت آدي آذو فربضان أو وحي آد قبان كرتي أما أود دي أهدين آد قبطو oo ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu manaystay baadan isticmaaleen adigoo ibni aadama oo waliba karaamaysan oo aan ahayn sida ma aragtay ratiga ama maroodigu ay dad yaryar daba socdaan awoodii alla ku siiyey ee aad wax ku qaban lahayd oo alla ku siiyoodan ka warqaban waa dhibaato aad iyo aad u fara badan waay imagine haddii lagu siiyo rabarkan marka if this rubber lagu siiyo oo ay rabarkan ama laasigan ay tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu kaa dhigay waxa kaliya aad wax ku qaban kartaa ama waxtar aad ku samayn kartaa waa inaad awoodaada jiido waayo waa inaad awoodaada stretching ku samayso waayo waa inaad awoodaada kala bixiso waayo waa inaad samayso waaye in aad qaado tilaabooyin aad u baahan tahay inaad isku daydo inaad wax ku bedesho marka aan ka hadlano successka aan dhahno what success is ama maxay guul u tahay oo dadka inta badan aysan aqoon markaan iskuulada ama dhalinyarada la hadlo saddex su'aalood aan weydiiyaa oo ah maxaad success u taqaanaa ama guul u taqaanaa qof noocee ayaa tahay oon magacaaga ahayn qofkee ayaa tahay aan magacaaga ahayn ability-ga aad leedahay ma garan kartaa marka successka markaan sharaxayno saddex waxyaalood baan ku sharaxnaa oo ah kan ugu horeeya knowing purpose of your life وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوا أقول وح الله كوا أبوري سبحانه وتعالى number 1 أقول محاي تهي ujeedada ama sababta lagu abuuray number 2 ku xiga ma taqaanaa waxay tahay inuu qofku dhiso ability-giisa ama uu ka noqdo ama uu noqdo qof isticmaala noloshiisa waxa ugu wanaagsan uu isticmaalo and the only way qofku wax wanaaga ku isticmaali karo ama ku ogaan karo waxa la yiraahdaa inuu stretch gareeyo ama awoodiisa uu soo saaro wuxuu u baahan tahay inuu ka baxo comfort zone-ka sidee buu uga bixi karaa marka qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala awooda uu nasiyo qofku wuxuu uga bixi karaa saddexdaan raba maanta inaan ku soo gabagabeeyo aayadda quraanka ugu horeysa oo Allah subhanahu wa ta'ala ka hadlay maxay tahay iqra bismi rabbika alladhi khalaq macnaheeda maxaa waaye qofka inuu wax akhriyo markaad wax akhriso maxaad ogaanaysaa aqoon baad helaysaa aqoon markaad hesho oo dad badan oo aqoon ay leeyihiin waxaad ogaanaysaa in aad ability leedahay ama dadnimo leedahay inaad stretch samayso ama aad iskala jiido ama waxa qaban karto yes nafta shaydaanka waswaaska procrastinationka waxaasoo dhan waxay kugu dhiirigeliyaan inaad waxba qabanin laakiin aqoonta saxda ah waxa laga rabaa inay ku tusto xagla laaban xoolo kuma yimaadaan number 1 inaad stretch ka samayso do you know number 2 waxaad u baahan tahay inaad samayso in aad qaado tilaabo aad ogsoon tahay aqoontaadu waxay waxtar leedahay ama qofnimadaadu ay waxtar leedahay ama karaamadaadu ay waxtar leedahay markaad tilaabo qaado adoo ogsoon inaad fail gareyn karto ama aad qasaari karto ama wax samayn karto in badan oo anaga naga mid ah awoodeena intaas ka maqan waxaan jamcii hore ka soo hadalnay talasaaradka Allah subhanahu wa ta'ala ay shambiruhu talasaartaan iyo sida xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam uu qofku markuu ilaahay talasaarto subhanahu wa ta'ala uu u quudanayo oo uu helayo saaqadiisa sida shambiruhu kale laakiin waxaan niri shambiruhu ma fariistaan and that's why aqoonta iyo aqliga markii qofku uu maintain gareeyo ama aruuriyo laga rabaa inuu azan ibn aadanimo sameeyo steps ama tilaabo inuu qaado aqoontiisu inuu tilaabo ku qaado aan in badan oo anaga naga mid inta naga maqan intaas waxaan u qabnaa in ay cid kale noo imaan doonto oo ay riskiga ama dhibaatada aan ku jirtno ay naga saari doonto aan aqoonteena aanan isticmaalin waxaan ku soo gabagabeynayaa aqoontaada ama aqligaaga markaad qorqiso oo aad tilaabadaas qaado inaad Allah subhanahu wa ta'ala u tala saarato oo aad dhahdo tilaabadan aan qaadayo waxaan u qaadayaa A iyo B iyo C and you know remember this boqor kasto oo aad garanayso waxa ka boqorsan Allah subhanahu wa ta'ala boqornimada Allah subhanahu wa ta'ala hadaa tilaabo qaado intentionkeeda ama dareenkeeda ay ka tahay inaad samayso
Allah subhanahu wa ta'ala ajirkeedu ku siinaya waxaan markaa dalkay ku soo gabagabeynaya conditionka ama dhibaatada maanta aan ku jirno waxaan uga bixi karnaa kaliya not only inaan wax akhrino aqoon accumulate gareyno laakiin in badan oo naga mid inaan tilaabo qaadno tilaabadaasna success kan uga soo hadalnay inaad ogsoon tahay ability-gaaga ama dadnimada alla ku siiyay aad cid kasta uga duwan tahay inaad tilaabo ka qaado oo tilaabadaas oo aysan ahayn waxaan ka hadalna maalin kasta oo isniin oo la yiraahdo afka iyo gacanta inaad dhaqaale kaliya samaysay inaad saameyn samaysa ka harta oo aad dhihi karto adduunka aan maanta ku noolahay saameynta aan sameynayo iyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala ability-ga uu siiyay ee aniga la siiyay ee aan u baahanahay inaan stretch gareeyo oo wax ku qabto wax ku xiro oo aan wax ugu taro dadka iyo nafteyda inta ka badan waxay u baahan tahay inaan stretch gareeyo aqoontaas ayada inaad Allah u tala saarto laakiin in badan oo anaga naga mid waxaan ku soo gabagabeynaya wanaad stretching aqoonteeni ma stretch gareynayno aqoonteeni ma tijaabinayno dadnimadeeni ma tijaabinayno saameynteeni ma tijaabinayno waxqabadkeeni ma tijaabinayno waxaan rabnaa in aanu complain gareyno oo aan ka hadalna dadka kale in badanna dadku waxay depress kuugu ridayaan oo ay kaaga naxinayaan inay kuu sheegaan dad wanaagsan oo asxaabtii nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo dad khayr badan oo marka ay kuu sheegaan wadnaha ku xanuujinaya ka dhageysanaa waxbayn yes dadkaas dad wanaagsan bay ahayd laakiin adiga laftigaaga waad karaamaysantaa wanaag badan ay kugu jira dadnimo badan ay kugu jira fiicnaan badan baa kugu jira laakiin wax badan ma qaban kartid laakiin tilaabooyin yar yar baad qaadi kartaa oo Allah hadduu barakeeyo oo uu karaameeyo aad ku samayn karto isbedel aad u fara badan ani adiga waxba ma sameeyno Allah wax sameeyo laakiin stretch baan samayn karnaa aan tilaabooyin ku qaadno iyo dadnimo iyo dhiirigal aan dhahno waxbaan ka bedeli karnaa dhibaatooyinka iyo challenge-ga maanta adduunka yaala kadibna Allah uu tala saaran karnaa hadii Allah yiraahdana Ilaahay subhanahu wa ta'ala inta yaroon qabanay buu wuxuu nooga dhigayaa wax badan oo dadka naga dambeeya ama anaga aragtideena intaan noolnahay aan wax ku tarno adban salaam ya walaal